wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa maanta magaalada Buurama ku qabatay tababar ku saabsan barashada xeerka shaqaalaha hoggaaminta laamaha dawladda iyo sidoo kale maamul wanaagga tababarkaas oo ay ka faa'iideysanayeen shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal ayaa socon doona muddo 2 bisha ah waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay isla markaana ka warramay ujeedka tababarkan iyo agaasimaha waaxda cududda shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliland maxamed cabdillaahi maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha waaxda xiriirka gobollada ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland محمد كيسا دنا وتدي السفر كنا وخو هارنتي ان تابر مدوي كو دنبيسي ان كو ودني غوبلدا ان دالك سومالان وان او تلا غلني كور قاديد اقونتا شقالها غارهان كو وزاره عداله كشقيه ايدو رنتي لوو توبريو نظامكا اما خيركا شقالها دولده 2023 سيي سدو كلي نظامكا هوغامينتا دولده يي متقانا ماون وناغا سي كور لوو قادو شقده يي متقانا اديق اي بشده او هيان runtii maanta ugu horeysa gobolka Awdal oo u qabanno shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ee hore waxaan uga soo fulinay gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool ee bilaasiin markaa maanta ay ahaatay in mitaqaal gobolka Awdal la runtii aan ka bilowno waxa weeye ujeedadu de shaqaalihii gobolada la in loo gaado loo xogaal noqdo xeerka waliba ay gaar ku leeyahay shaqaalaha dawladdu xeerka shaqaalaha dawladda xeernaynta sabab in lagu toobaro ay wax ku ogaadaan waxay heeday waxyaabaha waajibaad ku ah waxyaabaha xuquuqda immigrantsa shaqaaluhu ay leeyihiin waxyaabaha ka reeban in ay si wacan u fahmaan oo ay u bartaan oo ay immigrantsa ay hadhu tan ku dhaqbaan weeye ujeedada immigrantsa ay safarka ay qayb ka tahay sidoo kalena in la idibaro hoggaaminta tolmoon iyo maxay heeday maamulwaaga dawladda maxay heedeen laamaha dawladda sidoo kale isduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal Saada Cabdullaahi Maxamed iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo hadalka qaatay ayaa soo dhaweeyay tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono runtii maanta aad baan faraxsanahay muddo aan joogo wasaaradda 10 sano ku dhawaad waa markii ugu horeysay tababar noocan oo kale gobolka la keeno marka tiimka waday iyo wasiirka iyo tiimkiisana aad baan ugu mahadcelinayaa waana waxaan ku leeyahay wad ku amaanan tihiin maadaama aad shaqaali gobolka kolba baahiyahoogii hoostaad u jeedi hoos loo eegayo tababarkeena 2 bishaan wada qaadan doonaay wasi hore ugu dhawaajiyay nagasima waxeedadu waa waxa la idku tababari doonaa xeerka shaqaalaha hoggaaminta laamaha dawladda iyo maamul wanaagga runtii shaqana kama soo hadha maamul wanaag xeerka shaqaalahana in la idku tababaro oo ogaato maxaad xaq u leedahay wixii xaq leed shaqadiidu ku leedahay waajibaadkiini in qofka shaqaaluhu ogaado xeerka shaqada wax laga yaabaa inaad haysataan balse idaan akhriyin laakiin maanta marka la idinku tababaro haddii wax ogaansan xuquuqihiina iyo xuquuqaha la idinku leeyahay runtii labada cishay wada joogno anigoo ku korsoon tiimkayga shaqaalaha wasaaradda cadaaladda oon leeyahay tiim aan ku faano isku duwo kastaba wuxuu wax ku noqdaa waa shaqaalihiisa labada cishay wada joogno inaad aqoontiina la soo baxdaan tababarkaad kala faa'iideysano agaasimo xididada inaan ka faa'iideysano anaga waxa sharaf noo ah ka maamul gobol ahaan in wasaaradda cadaaladda maanta halkan ay uga furmayso barnaamijkaas tababarka ah ee shaqaalaha lagu tababarayo xeerka shaqaalaha waana wasaaraddii ugu horeysay marka dhanka laga eego ee barnaamij noocan qabata waana ku bogaadinayaa wasiirka iyo agaasimaha xuduudaha isduwaha runtii waxaan insha Allah tacaala ka rajaynayaa wasaaradaha kale in ay shaqaaluhuga tababar noocan siiyaan marka waa in qof kastaba ku hubaysnaado aqoon iyo cilmi iyo sharciga runtii ku shaqeyn lahaa sharciga isduwaha kula shaqeyn lahaa sharciga isagii agaasimo xidkiisa u dhaxeeyay sharciga isagii wasiirkiisa u dhaxeeyay runtii waa maasan tiwaan bogaadinayaa waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama